guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Salal ayaa baaq dheer u diray qurbaha joogta reer Salal ee ku nool daafaha dunida uguna baaqay inay soo caawiyaan dadkii abaaruhu halkeeyeen ee ku nool gobolka Salal iyo deegaanada hoos yimaada kani oo ay ku dhufatay abaar daba dheeratay wareena waxa halkaas ka hadlay Axmed Cabdi Kaahin oo ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada iyo xubno ku hadlay afka guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Salal dhabantoodna waxay yiraahdeen inta waxaan fadhinaa waxa weeye inaan dadkii u dhashay labada gobol Awdal iyo Salal ee dibadaha jiray inaan u qeylo dirno oo aan u sheegno iyagoo la socdo TV-yada iyo meel walba kala socda inaan u sheegno in dadkoogii ay maanta tabaaleysan yihiin dhibaato abaareed haysato maxaa ku dhahdaa daadumayaan marka dadka aanu la hadlaynaa ma aha waa jaaliyadaha dibadda jooga ka soo jeeda labada gobol cidka aanu maanta la hadlayna waa kuwaas oonu leenahay dadkiinii aad kaga tagteen dhulkii dhibaatada maanta abaareedba haysata ilaahay baana keena ilaahay baana raxmadda keena hase yeeshee ee waxay u baahan yihiin inaad gurmad u samaysaan oo aad gurmad u soo samaysaan sida ummadaha kale ba ay ugu soo samaynayaan waa ogtihiin Awdal iyo gobollo kaleba inay taakuleen fara badan ay u soo direen iyo carabuhuba marka dadkii dadka u dhashay markay soo mashaakilka yaala gobolladaas haddaan taas soo dhaafno waxaan haddana arkaynay shalay madaxweynihii dalku inuu ka baxay qasrigii uu ku jiray oo uu gaaray gobollada galbeedka ah siiba Booreeme iyo Quljeed taas waxay ku tusaysaa xoogga ay leedahay abaartu intay leegta ayay ku tusaysaa inta haddaan ka soo gudubno horta waxaan u mahadcelinaynaa ciddii kasta ee wax ka qabatay amba gobolka Awdal ha noqoto Hargeysa ha noqoto kuwa kale ha noqoto caalamka ha noqoto ciddii wax ka qabatay hawshaas waan u mahadcelinaynaa marka kalena waxaan codsanaynaa oo arrinka iyagu ku saabsan yahay in dadkii caalamka ah ee ka soo jeeday gobolkan Salal iyo Awdalba in ay dadkan dee u soo gurmadaan intii itaalkooda ay u soo gurmadaan ilaahay baa subxaana wa tacaala gurmadkiisa ayaa lagu dhargaa haddana dee bini'aadamku intuu nool yahayba wax istaraa hadduu bismillaahi raxmaan raxiim hadalkii murtidiisu waa intaa la yidhi waxaa quray aan ku darayaa waxa weeye dadkan aanu la hadlayna ee ka soo jeeda gobolka Salal ee aanu leenahay dadkiina soo caawiya waxa laga yaabaa inay isweydiiyaan su'aalaha horta maxaad idinku qabateen haddaad mas-uuliyiinta halkaa tihiin annagu intii itaalkaya ah waanu isku nimid weliba gaar ahaan inta magaalada Hargeysa degan ee madaxdii dowladda hore ahaan jirta amba imakaba ah amba odayaal ah wixii dhaqaale aanu ururin karnay waanu ururinay Maxamed Khalid Farax Kalsan TV.